golaha dhexe ee xisbiga wadani. Haddaba sababtan uga soo digag rugtay ee nuucud u soo galay horta waa kitaabka Ilaahay. May maqlasaan kitaabka Ilaahay ee Qur-aanka uu Faysal ku dhawaaqay ayaan uga soo digag rugtay. Intaa waxaa ii raaca anigu caan baan ku ahay Hargeysaanba Jamhuuriyadda Soomaaliland. Waxaan ahaa Faysal markuu ahaa ururka markuu ahaa raggii la falgalay baan ahaa. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa xaajiyad aan watay foosta baadroola wii saaray. Maxaa ka dhacay? Wixii ka dhacaa ka dhacay. Waxaan ku soo wareegay 82-ka kaam ee tuule ee salaaxda xukunto. Kaambeynkii aan qaaday waa maalintii la yidhi reer salaaxda Mageela u codeeyay. Sagaal iyo labaatan kun oo sawd ayaa ka soo baxay. Intaa kadib Faysal waanu kala yar baadnay. Aanu kala baadnay xusbiga wadani anigoo golaha dhexe ka ahaa oo kaambeynarka u culus ahaa ayaan 72 xisho ayaan makarafoon haystay. Waxaan u malaynayaa intiina nin ay wada maqlaseen war kaarka qaata kaarka qaata kaarka qaata. Maalin maalmaha ka mid ah ayaan xurinta wadani tegay. Shir is-xogoreysiya ayaa ay ku lahaayeen. Shirkii baan galay. Waxaa shirka ku jira wasiiro ka yimid dowladdii hore iyo qaar dhiyaasa baraha iyo qaar burburan oo midhan bay ahaayeen. Gacantaan taagay, gacanta haddii aan taagayna guddoomiyihii shirka guddoominayay oo ciraaha uu ii arki waayey. Inan fadhiday shirka ayaa intay cadhootay bay kacday. Waxay tidhi guddoomiye, kamaradaadu miyaanay qaban ahayn ninka kaambeynka ugu culus qaaday. Haddaba caawa waxaan caddaynayaa hadday u qurqursami weyday kaambeynarkan ahaa ciraha hadday u qurqursami weyday waxa intaa i raaca. Maalin baan ku yidhi war waanan lug lahay socodna iguma jiro nin gaboobay baan ahay. War gawaadhinaad soo wada qurxisay mid aan ku tago oon kaambeynka ku qaadaysi wuxuu yidhi gobolladaan u kala dira. Haddaba anna kaambeynarnimadaydii Uxud baan la soo galay. Faysal waxaan u sheegayaa dadka Faysal oo halkan fadhiya xaafadda Jungalka 300 oo kaan ayaan maanta qaybiyey. War soo caynka ma aha soo kamaydaan digarogan soo Uxud ma tihidin. Ilaahay baan idinku dharay been ha sheegna kaadharkii soo ma wada haysataan. Asalaam waxaan raacinayaa Ilaahayna aan ka barayaa aaminta ii dhaha. Bismillaahi raxmaani raxiim. Yaa man huwa allaahu aladii laa ilaaha ilaa huwa. Yaa allahu yaa raxmaanu yaa raxiimu. Yaa maliku yaa quduusu yaa salaamu. Yaa muminu yaa mahiminu yaa casiisu.
يا جبار يا متكبر يا خالق، يا بار يا مصور يا غفار، يا قهار يا وهاب يا رزاق يا فتاح، يا عليم يا قابض يا باسط يا خافض، يا رافع يا معز يا مدل يا سميع، يا بصير يا حكم يا عدل يا لطيف، يا خبير يا حليم يا عظيم يا غفور يا شكور، يا علي يا كبير يا حفيظ يا مقيت يا حسيب، يا جليل يا كريم يا رقيب يا مجيب يا واسع، يا حكم يا عدل يا لطيف، يا خبير يا حليم يا عظيم، يا غفور يا شكور يا ولي يا حميد يا محسي يا مبدي، يا معيد يا معي يا مميت يا حي، يا قيوم يا واجد الماجد، يا واحد الاحد، يا سمد يا قادر يا مقتدر، يا مقدم يا مؤخر يا اول، يا اخر يا ظاهر يا باطن، يا والي يا متعال يا بر، يا تواب يا منعم يا منتقيم، يا عفو يا رؤوف، يا مالك الملك ذو الجلال والاكرام، يا مقصد يا جامع يا قني، يا مغني يا معطي يا مانع، يا ضار يا نافع يا نور، يا هادي يا بديع يا باقي، يا وارث يا رشيد يا صبور الذي ليس كمثله شيء وهو السميع البصير. إله فيصل كوش السي، إله فيصل كوش السي، إله أسماء أضلع أقبل، إله يوئي أقبل، إله يوئي أقبل. نين كتاب القرآن كاه يستمعيشه كوا قبيالة كفانا يا إيه برو يا سبارة وراي يا فتولي صاكا حيلا هيا أسماء دا إلهي فايزر كفوسية وعقلو كفوسية كتاب كإلهي عسك ضي إلهي ونقا أقبل بحق سبحان ربك رب العزة عما يصفون.